mas'uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Foundation oo Muqdisho jira ay ku qabtay ayaa waxa ay kaga hadleen doorka muuqda ee shirkadda ka qaadatay ka hortaga iyo taageerasiinta sida loo joojin lahaa faafista cudurka coronavirus ee dhibaato ku haya caalamka gaar ahaan Soomaaliya oo laga helay kiisas dadka qaba cudurka kuwana u geeriyooday gudaha dalka. Cabdullaahi Nuur Cismaan, gudoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation, ayaa waxa uu ka hadlay sida shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay safka hore ugu jirto gurmadka waxa lagu qabanayo sidii saameynta xanuunka keenay loo xakameyn lahaa. Ugu horreyn, shirkaddu waxa ay u abuurtay number free ah oo ay soo wici karaan dhammaan cid kasta oo xanuunkan mataqaana uu qabtay ama rabta inay wargeliso lambarkaas oo ah 449. Shirkadda waxa ay teleefoonada ku xirtay dhammaan Hormuud Telecom, wacyigelin qof kasta oo telefoonka Hormuud isticmaalaya ama soo wacaya uu dhegaysanayo, taasoo ka wacyigelinaysa xanuunkan iyo sidii isaga ilaalin lahaa ugana taxadari lahaa. Shirkaddu waxay gacan ka geysatay samaynta iyo hagaajinta xarun casri ah oo ah wicitaanka ama call center oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, taasoo ay soo wacaan dhammaan gobollada ka howlgala shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, cid kastoo telefoonka haysata, habeen kastana laga soo saaro warbixin iyo ribor. Shirkaddu waxa ay ku xoojisay laba gaari oo ambalansa ah howlaha gurmadka ah ee ka soconaya xarunta isbitaalka Martini, kuwaas oo qayb ka noqonaya dadaalka lagu caawinayo dadka uu xanuunka soo rito ee u baahan in la gaarsiiyo goobaha caafimaadka. Shirkadda waxa ay gacan ka geysaneysaa helitaanka ama bixinta oxygen oo aan ku caawin doono isbitaalka iyo goobaha la tacaalaya mataqaana xanuunkan. Shirkaddu waxa ay ku sameyneysaa dayactir qayb ka mid ah isbitaalka Banaadir oo loogu talagalay inay noqoto qaybta labaad ee lagu mataqaana daweyn doono dadka xanuunka soo rito. Dayactirkaas waa ay ku bixi doonto lacag qiimaheedu u dhan yahay $500,000. dhinaca kale, waxa uu sheegay Cabdullaahi Nuur Cismaan, gudoomiyaha hay'adda Hormuud Telecom Foundation, in ilaa iyo 20,000 oo qoys oo dan yar ah ay u qoondeeyeen inay ka caawiso dhaqaale lagu afurinayo bisha Ramadaan, gaar ahaan qoysaska dhaqaalahoodu hooseeyo. Dhanka kale, xanuunkani waxa uu geysanayaa saameyn dhaqaale iyo mid shaqala'aane intaba. Haddaba, si arrintaasi gacan aan uga geysano, shirkadda Hormuud Telecom waxa ay laga bilaabo maanta ay siin doontaa 10,000 oo qof oo dan yar ah maalintii $10,000 muddo 30 maalmood ah, taasoo cadadeedu ay noqon doonto ilaa iyo $300,000. Dadka dan yarta ah ka faa'iideysa macnaha mashruucan aan u talagalnayna waxa ay soo wici karaan lambar gaaban ee la yiraahdo 1449 si ay iskaga diiwaan geliyaan ayaga oo soo diraya fariin ay ku codsanayaan mataqaanaa kaalmo ama gargaar. Sidoo kale, maanta waxaan bilaabanayaa ayagana mashruuc afurin ah ama caawin aan doonayno inaan ku gaarsiino mataqaanaa kaalmo ama gargaar inta nugul ee bulshadeena ka mid ah, sida naafada, dadka aragga ka maqan yahay, dadka maqalka ka maqan yahay, maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe dalka, naafada xoogga dalka, qoysas danyar ah, agoon ilaa iyo 1,000 mataqaanaa agoon ah, haweenka danyarta ah ilaa iyo 700, qaxootiga yemeniinta ee ku qaxsan dalkeenna, dadka ka xanuunsanaya dhimarka. Mashruucan waxa uu ku kici doonaa $350,000. Sidoo kale, shirkadda waxa ay dadaalka ay gooni wada oo ka sokow ay qayb ka tahay gurmad ay wadaan ganacsada Soomaaliyeed, dowladuna ay qayb ka tahay, oo ayna la doonayo in lagu aruuriyo dhaqaale lagu garab istaagayo bishaan barakeysan bulshada Soomaaliyeed iyo saameynta xanuunkan intaba. Sanduuqaasi shirkadda waxa ay ugu daaqday $200,000. Shirkaddu waxa ay qalab caafimaad ku dalabtay lacag dhan $300,000, qalabkaas oo dhawaan soo gaari doona dalka. Shirkaddu waxa ay dalabtay timir oo qayb ay soo gaartay hadda dalka, qaybta labaadna ay dhexda kusoo jirto, waxaana ku baxay lacag dhan $420,000.
shirkadu waxa ay seenaysaa 200 oo kamida macallimiinta dugsiga quraanka ee dugsiga laga xiray macallinkii $100 bisha barakeysan ramadaan taas oo ayadana ku kici doonta $200,000 sida daraadeed shirkadu Hormuud Telecom ilaa iyo hadda marka laga soo toogay adeegyada iyo shaqooyinka aan qabanayno oo aan lacag cadaan ku jirin lacagta hadda kaashka ah waa shirkadu mashruucan ay ku garab istay mintaqaana ay gacan ka geysatay waa $2,900,400. Gabagabada shirka Injiraa'id ayuu Cabdullaahi Nuur Cismaan gudoomiyahay Adda Hormuud Telecom Foundation waxa uu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in is caawiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan isagoon ummada Soomaaliyeed Alla uga baryay inuu ka dulqaado xanuunada ugu horeeya cudurka coronaviruska gabagab maadaama xaalad adag lagu jiro soona gashay bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibadda intaba inay u istaagaan garab istaaga sidii ay u kaalmeyn lahaayeen inta u baahan in la caawiyo iyo sidii ay daawo ku heli lahaayeen inta xanuunsanaysa ee uu soo reetay xanuunkan iyo inta uu baday shaqo la'aanta intaba sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba in marxaladan adag ee aan soo wajahnay oo la dhihi karo waxay ka mid tahay marxaladihii ugu adkaa ee soo mara dalkeena iyo dunidaba ilaa iyo wixii ka dambeeyay qarnigii tagay in loo istaago si wadajir ah qof kastana kaalinta uu leeyahay uu ku biiriyo dadaalka iyo juhdi xoogga badan ee soconaya sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay muujiyaan taxadar naftooda iyo nafta dadka kale intaba ayna raacaan oo ay qaataan talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirta aad ayay muhiim u tahay in talooyinka la qaato sidaan labada socono xanuunkan dawo ma laha dawada uu leeyahay waa in la qaato talooyinka dhakhaatiirta waa ay ka mid tahay in la yareeyo goobaha isu imaatinka iyo mataqaanaa dadka isdhexgalka isla markaasna lagu dadaalo nadaafadda taasoo asaas u ah diinteena islaamka midda labaad maadaama aan galno bishii barakeysneed ee ramadaan waa bishii sadaqada bishii khayrka bishii ducada waxaan ummadda soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhammaan in la badiyo allabariga iyo ducada iyo ilaahay inuu naga duqaado xanuunkan runtii caalamka dhibaatada badan ku haya waxaan u rajaynaynaa ummadda soomaaliyeed wanaag iyo khayr insha allahu tacaala waxaan idin leenahay dhammaantiin ramadaan kariim ilaahay ramadaankan soonka iyo cibaadada iyo ducada allah naga aqbalo waad maasintiin asalaamu calaykum cabdicasaar guuleed shabeelle tv